ciidamada dalka Suuriya ayaa waxa ay sheegeen in iminka gabi ahaanba ay la wareegeen magaalada Dimashq iyo dhammaan goobaha ku xeeran. Ciidamada madaxweyne Asad ayaa ku dhawaaqay inay dagaal kaga guuleysteen kadib markii ay dib u qabsadeen goobtii ugu dambeysay ay haysteen kooxda ISIS, taasi oo ku taalay koonfurta Dimashq. Ciidamada dowladda ayaa galay Yarmuuk oo mar hooy u ahayd 150 qof oo ah qaxoonti Falastiiniyiin ah. Marsi horeysa ayaa waxaa la arkay gawaadhi basaas oo wada qaar ka mid ah dagaalyahanada ISIS iyo qoysaskooda. Dagaalyahanadan iyo qoysaskooda ayaa goobtaasi kaga baxay heshiis lala galay. Waa markii ugu horeysay tan iyo 2012 ee ciidamada Suuriya ee gacanta u wada gasho goobaha ku xeeran caasimadda Dimashq. Dagaalka Suuriya oo socday in ka badan 7 sano ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qofka ay ku barakaceen kumanaan kale. Sucaad Maxamed Qowdhan, Badaas TV, Hargeysa.